maanta aniga si gaar ah ayay farxad iigu sii tahay. Aasaaskii kulliyaddan taariikh dheer ayay leedahay, dadaal dheer iyo maxaa ku jiraa dagaal dheerna waa loo soo maray, dacaayado badana laga fidiyey, saldhigaa Turkiga ka samaysanaa Soomaaliya, saldhiggii military ugu horreeyey ee ciidamada Turkiga ee Afrika ku yeeshaan ayaa Soomaaliya laga dhisay, iyo wax badan oo la mid ah ayaa halka laga jeediyey berigii aan ogolaanay ama aan heshiiskii lagu aasaasay kulliyaddan aan la saxiixanay dalka Turkiga walaalaha. Kulliyaddan maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafayba waan aragnay, waana usoo goob joognay, shacabka Soomaaliyeedna waa usoo joogeen in ay tahay halkii askarteenna inta badan ama dhammaantoodba waayana soo maray, oo hal askari oo Soomaaliya gudaheeda lagu tababarayaha aanu jirin, oo askari kastoo Soomaali ah oo la tabarayo dable ah tababarkiisa in dibadda loo qaado ay qasab ahayd oo la qaadi jiray. Maantana waxaan soo gaarnay oo bilow ah askartina in dalka gudihiisa lagu tababaro, saraakiil xigeenkiina lagu tababaro, saraakiishiina lagu tababaro, kulliyad saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay kasoo baxaan waaya. Maanta waxaan dhex taagannahay, waxaan hortaagan saraakiil ka mid ah kuwii kasoo qalinjibiyey kulliyaddaas, iyadoo kuwii ugu horreeyay aanay ahayn ee hortoodan laga qalinjibiyey. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan rabnaa inaan u sheegno xigmaddii ahayday makalluun bisilaanku siiya mise sida kalluunka loo dabtaan ku baraa ayay ku dabaqan tahay kulliyaddan iyo muxuu ahay warkeeda. Meeshii ciidankeena inta la qaado, diyaarada la saaro, la geyn lahaa dal dibadda lagu soo tababari lahaa, yacni koorsooyinka bilowga, weli macnaheeda taas maaha inaan ka maarannay tababaradii dibadda loo aadayay. Weli waa u baahannay, waan u aadnaa, waana ku maqan yihiin wiilal badan iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo tababar ugu maqan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Laakiin tani waxay tilmaam u tahay, bilow u tahay, aasaas u tahay inaan gaari doono waqti, haddii Alle yiraa, aan dheerayn inaanan dibadda tababar u aadin, inaan u aadno aqoonaha qaarkood iyo takhasusyada qaarkood iyo maxaan ku jiraa hogaaminta heerka ugu sarreeya qaarkeed waa suurtagal. Dalalka kuwooda ugu horumarsanne waxaasi waa isweydaarsadaan, waana kala qaataan, waana tagaan, annagu iskaba dhaaf. Sidaas daraaddeed geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta iyo hortaagan, waxaan leeyahay hadalladii iyo oraahyadii iyo ballanqaadyadii aad horteenna maanta ka sheegteen inaad ka dhabaysaan, aan rajaynaynaa haddii Alle yiraa, annagoo ku kalsoon inaad ka dhabayn doontaan haddii Alle yiraa. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa waalidiinta, walaalaha iyo dhammaan qoysaska ay kasoo jeedaan saraakiishan iyo kuwii ka horreeyay halkan ka bixi jirayba ee u ogolaaday wiilashoodu in ay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u difaacaan inta wiilasha hadda meesha ay ka sheegeen dalka, dadka, diinta iyo calanka inay difaacaan. 4 shay ee karaamadeena iyo cisigeena iyo sharafteenu ay ku taagan tahay waay. Looma noola, waa noolahay. Waxaa loo noolaadaa inaad sharaf iyo karaamo aad leedahay oo aad ku nooshahay adigoo aan lahayn inaad noolaatahay, macna ma samaynayso noloshaas. Waayo adag ayaana soo maray, laakiin Ilaahay idankiis waan soconnaa. Waayahaas adkaane waa naga sii dhammaanayaa, waana naga sii baxayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo mas-uuliyadda aad qaadeen, kuwii Ilaahay u fududeeyo kuna guulaysta Allah idin kariyo. Dalkeenna maanta dhibaatooyinka haystaa iyo duruufaha uu ku sugan yahay waa badan yihiin, aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Haddii lasoo liisgareeyo la yiraahdo
waxaa laga yaabaa inaan la gaarin. Laakiin mushkiladaasoo dhammi waxay leedahay hal albaab oo haddii la furo ay mushkiladaas ay ka daadanayso. Mushaakiladaas faraha badan ee liiskooda aan la gaari karin oo dhan, albaabkaas haddii la furo waa daadanayaan, waa qubmayaan, lama sii arkayo mushkilad ilaahay idinkiisa. Albaabkaasi waa maxay? Waa midka u taagantihiin oo dalkan iyo dadkiisa in lagu soo celiyo amni. Markaan ammaan helno, wax kasta markaasay ka dambeeyaan. Dowladnimadeenna nugul awgeed ayaa dadkeenna maanta meesha aan taagannahay ayay macaluul u dhimanayaan meelaha qaarkood. Macnaheedu ma aha inaan kari weynay ama aan weynay cunto ama biyo dadkaa la siiyo, laakiin cadow ayaa jidkii istaagay oo leh lama siinayo. Dowladaha rasmiga ah ee nuglaashaha xaaladda nugul ee aan ka hadlaynahay ka baxay ama aan ku jirinay, fursadaasay haystaan dadkooda inay badbaadiyaan oo ay u geeyaan. Niman cadow ah oo cadow Ilaahay ah oo cadow ummadda Soomaaliyeed ah oo cadow bini'aadamka ah ayaa maanta dalkeenna yaa haysta oo u baahan inaan ka furfurno. Ka furfuriddaas gacmihii ka furfurayay waa idinka, kuwa dalka ka xoreynaya argagaxa iyo cabsida iyo handadaada joogtada ah ee dadkeenna iyo dalkeenna lagu hayo waa idinka. Iyo inta idinla midka idinka markaan idinleeyahay intiinaan meesha taagan maaha, ee inta idinla midka ee dhaarta aad dhaarateen dhaartay, ee dharka aad haysataan qaatay, ee qalabka aad sidataan oo kala qaatay, ee maanta duurka ku jira, ee biyala qoraxda maraya, ee haraadan, ee intaa feejigan, ee ilaalinaya cadowgaas daba socda, ee dhimanaya, ee dhaawacmaya, ee walaalihiin awaay, qof kastoo Soomaali ah waxaa waajib ku ah askariga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo iyo meel kasta uu ka howlgalaba inaan taageero la garab istaagnaa waajib nagu ah. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay idinkiis way la taagan yihiin, wayna yeeli doonaan, inta dhimanna way dhammaystirayaan. Taalina waxaan rabaa guushaas inaan gaarno, qoryo badan inaan haysano keliya maaha, qalab iyo madaafiic iyo maxaan ku yidhahdaa weyn inaan haysano maaha. Guushaasi caqli ay u baahan tahay. Dardaarankaygu wuxuu yahay dalka difaacaydu kulama dardaarmayo, waabad u dhaaratenba waad joogtaan, waad taagantiin, adigaa la taagan. Inaad u dhaarateen waa idinku hambalyeynayaa. Waxaa keliya idinkula dardaarmaya waxay tahay ciidamadu waxay ciidan ku yihiin disiblinkii ciidanku yihiin, disiblinka in la ilaaliyo, quruxda u taagantihiin iyo quruxdii maxaan ku lahaa halkaan ay u mareen ama u soo istaageen wilasheeda ka mid ahay, haddaanay nidaamku soconin sidaa uma qurxoonaadeen, heybaddaana kama muuqateen. Laakiin markay nidaamku socdaan iyo kala dambeyn, heybadda iyo quruxdu sidaasay ku timiday. Ogaada waad dhiman kartaan, qof walbana maalintii Ilaahay u talagalay dhimanaysaa, kana soo hormarmays kana dibdhicmayso. Waxaa muhiimka waxay tahay maalinta aad dhimanaysa maxaa ku dhimatay iyo sidee u dhimatay. Adiga oo qaab daran dhiman, adiga oo qaab laho madaxa uu kor yahay oo sharaf iyo karaamo wataa dhimo, inaa xerada ka baxdo ood cadowga baacsato oo laga yaabo mihna jidka cadowga uu geliyo inay kugu qaraxdo, oo laga yaabo dagaal intaasi ka hor timaadaan inaad ku dhimatay intaba, waa suurtagal. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay
xirfadaha iyo aqoonta aad leedihiin markaa ku dartaan disibliin iyo kala dambeyn iyo kala amar qaadasho iyo isdowrid rabitaanka qalbigiinna ku jiro waa xaqiijin kartaa, waana xaqiijin doontaan haddii aan la yiraahdo. Sidaas daraaddeed mar kale mar kale waxaan ku celinayaa disibliinka hala ilaaliyo, kala dambeynta hala ilaaliyo, dhaqanka askarinimada hala ilaaliyo. Ciidankuna wuxuu ciidan ku yahay disibliin, dharka iyo qoryaha uu sito ciidanku ma aha. Dardaarankayga ugu weyn ugu muhiimsan waa kaas. Intaas kadib mar kale waa idiin hambalyeynaya. Waxaan rabaa halkaas si gaar ah inaan ugu mahad celiyo walaalaha Turkiga ee hadiyadan qaaliga ah na siiyey, dhaqaalahooda, xooggoodii, caqligoodii, wiilashoodii iyo gabdhahoodii inoo soo diray si aan uga baxno duruufaha gaarka ah ama nuglaanta aan ku jirno, oo aan maxaa garaaday kaalmo aydisina hor u socdaan lahayn, welina daba jooga, welina daba jooga. Maalinta weyto waxaan tagay booqasho rasmi ku tagay dalka Turkiya, guud ahaan dowladda Turkiya lasoo kulmay, gaar ahaan madaxweyne Recep Tayyip Erdogan lasoo kulmay muddo dheer. aan meel gaar ah ayaan isaga fariisanaa sheekaysanay, dalku iga wareystay, yani xaaladda dalkan uu ku sugan yahay, dadku ku sugan yahay, weliba abaarihii iyo wixii iyo sida loo gaari lahaa dadkii, iyo markaan uga hadlay yani aad iyo aad ayuu runtii uga xumaaday muuqaalkiisa iyo wixiisa wajiga shucuurtiisa aad ugu xumaaday. Waa u mahad celinay inay hore noo kaalmeeyeen kaalmadiin aan weli u baahannahay. Wuxuu dhahay wixii Turkiya aanay haysanin idiima heli karno, laakiin wax kasta oo Turkiya a haysato inaad soo weydiisataan basaa idinka xigta. Marka ma badna, adduunyadu kuma badna yacnii jeeg oo waxba ku qornayn qofku siinayo ku dhahaya adiga kusoo qoro waxa aad rabto kusoo qoro ku dhahaya, adduunyadu kuma badna. Marka maanta fursadan waxaan uga faa'iideysanayaa inaan u mahad celiyo jamhuuriyadda Turkiya iyo madaxweynahooda mudane Recep Tayyip Erdogan. Waxaan uga mahad celinayaa garab istaagga 10 sano ee lasoo dhaafay, 10 sano ee lasoo dhaafay ka badanba Soomaaliya ay la garab taagnaayeen duruufta ay ku jirto inay ka baxdo. Ilaahay idinkiis astaantii duruufta aan uga bixinana meel walba waa nooga muuqataa. Inkastoo dadkan caalamka ina kaalmeeyey nooc kastoo kaalmo ah oo nala siiba, aan aad iyo aad uga mahad celinayno si gaar ah midaan maanta aan dhex taaganahay ee ah kuliyadda saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed, si gaar ah ayaan uga mahad celinaynaa. Dalka booqashadaydii dalka Turkiga maalintii aan tagay, waxaan tagay ciidamada markay halkan ku tababartaan meelaha takhasuska iyo tababarka deeriga loo geeyo, dhowr usbuuc ay tagaan ciidan Soomaaliyeed oo joogaan u tagay, oo ah yani ciidamada khaaska kumando muxuu ahay xero ay leeyihiin magaalada caamka ah ee wada taqaana Sparta, muxuu ahay ay u geeyo tababarada ciidamada loo geeyo. Yacni meeshaas waxaan kusoo aragnay ciidan Soomaali ah iyo kuwa Turki ah oo wada tababaranayo, isku dhex jiro, tababar isku nooca wada qaadanayo, tababar annaga noo gaaro oo naloo sameeyo wax yar bal qoladan Afrika ka timid wax yar hala barbara la yiri ma aha. Wiilashooda ciidankooda kumandoga ah sida ay u tababareen iyo meesha ay ku tababareen iyo macalinka tababareen iyo qalabka tababareen advanced course, yani course basic inta marka lagu qaata ayay ku dhex jireen ay joogeen. Taas marka waxay tilmaan u tahay waxba inaan nalaga reebanin mar walba. Waxaas markaas aan in aan weydiisanay nala ogolaada in nala siiyo in sida ayagu ay u samaystaan oo kale annaguna ay nagu garab istaageen oo ay noogu sameeyeen. Walaalayaal, ilaahayo weligeen gacanta inta nalaga qabto meesha aan rabna nalama geyn karo, laakiin waa nala tusi karaa tubta, waana nala tilmaami karaa in ciidanka naloo tababaro qalab intii suurtagal ah nala siiyo, intii aan ka adkaanayno oo aan ka dhiiranayno nalala sii joogo nala yiraahdo
socda waa ka maxuu ahay cadowga sidaasaa loo galaaye halahana loo awoodo halaas laakiin dadka la rabo inay dalkan xoreeyaan oo cadowga ay ka kiciyaan waa annaga soomaali haddaana guul iyo khayr iyo wanaagaan idiin rajaynayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenka kalama mahadmaan ciidan aan saraakiil sarkaal xigeen lahayn oo socda meel shaqada ciidanka oo dhabta ah oo dhiigga iyo dhimashada ah iyo guusha ah sarkaal xigeenka iskale isagaa keena isagaa ku dhex jira ciidanka sarkaalku waa hogaamiye wuu hogaamiyaa ciidanka intay joonaan iyo mustawey joonan ha ahaa ninka ku dhex jira oo kan baahan kan xanuunsan kan caajiska ah kan fuliga ah kan dhiirana geesiga ah kan xirfadiisu ay sarraysay aqoonta leh kan xoogaha gaabiska ah kala yaqaano ee nin walba meeshuu ku habboon yahay aadi karaa sarkaal xigeenka waay sidaas ayaad muhiim u tihiin marka ogaada waxa aan raadinaynaa ugu dambeeya ay waa guul guusha meeshaasaad uga jirtaa sarkaal xigeen haddaad tahay hoggaanka dhexe ee guushaad tihiin garabkiina allaha galo dhammaantiin saraakiil iyo saraakiil xigeenba kalama maarantaan midaa isku tihiin guushaad wada leedihiin hogaamintaa wada leedihiin sharafta iyo karaamada guushu ay keentaad wada leedihiin maxamed cabdulla xalane ninka allaha u naxariistee lagu magac daray sarkaal ma ahayn laakiin muhiimadiisu waad aragteen inta cadowgu xoog badan laimid oo lasoo jabay ayuu gadaal inta eego wuxuu arka calankii meeshii ka taagan waa u cunta muweysay inuu iska sii socdo calankaasi ee cadowgii inta soo cararaan ay yimaadaan ay furtaan inahaan waa kana calankoodii sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo waxoodii waa kuwaana way ka carareen gadaal uu noqday keligiis cadowgii soo socdo ka hortegay calankii uu soo furay waa ku soo dhaawacmay waa keenay waa dhintay maalintaas uu xalana dhimanayay rag badanaa dhintay iyo maalmihii ka horreeyay ilan dagaal weynaa lagu jiray rag badanaa dhintay maalmihii ka horreeyan kuwaa dhintay maalintaas lafsadeeda u dhimanayna qaaraa dhintay yaa yaqaana maanta laakiin maxamed cabdulla xalane waa la yaqaan aniga ma arkin waagiisii muxuu ahay mamaba yaray ama maba joogin kuwa kale adinku iskaba dhaafba haddana maanta waa la yaqaanaa magaciisii waa taagan yahay waa jiryaa qofku sidaasuu macno ku leeyahay magacaawaa kula dhinto macno weyn ma laha magacaaga markaa dhimatay inuu kaa haro macno weynay leedahay inuu weliba si macno leh ukaagaaro tuugkii dadka dhici jiro dadka muxuu ahay gundo gooye ahay waa in lagu yiraahdo oo taariikhda saas aad ku gashin wax oo loo xiisa ama la raadiyo ma aha laakiin dadka aanan ilaabayn eeg xalane jenaal daa-uud sida nimankan walaalaheennaba muxuu ahay kamaal ataturki aanay u ilaabayn oo meel walba ugu sugan yahay waxaan kusoo gabagabaynayaa waarimay sida warar ka haro aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin guul ayaan idiin rajaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu